السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن واحد يشوفنا مناسبة حلو وريتنا لبطها لي قيبد أي حلك مناسبة كله كله وريجيا. جود أهم بس راكيش عيدا مدى بوليس كا جبل كتوكر مدى شو ويكون يهين مدى حد جبل كا يتيد مدى ويشوفته علماء دي بتشوفونه دعين دورة يسدوا ياشي مناسبة ومناسبة بلارن ومناسبة كدوان مناسبة عادية ومناسبة لغو شيء حيو أما بس لغو سود وين يو إن لغونا قابل يو سركال إن تليها عصب قيبت بوليس كا جبل كتقدر مناسبة داس منو ديار جروب نسيديا إنه محيه هيتوي جودهان باو بلا بلهين ونجب الجبين لهين إن وحن شاء الله أنت مناسبة سعته إن دتك هذا دت لورسون وما قال كي يرجع هبا فرة أو استحترامه هذا هذا الكمر ديرة إن وحن كل سؤال وين يسوع يدق قرآن كريم كاوي نوقف فرة شيخ خالكم فردية محمد ويد نور على وحيد كوي إلى هذا إلى هذا المسلم بانه يكون تصنع إسلام كا مركع نفط كبا حيسو وحن كل سؤال وين ملائكة الرحمة ملائكة الرحمة وحنايسة لا تحزنوا هم رجوني صمت كان الله هنا بقين وهو حكاه الرجع كم بقين عرورتي أذكر تكتي حس كتكنا هم مرجوني كان بلنك إلهي كو قضاء يده ليس إبا سبحانه وتعالى ما أنت كلمة قرآن أنو قرينا كلمة أسوء حوية إبا سبحانه وتعالى ما أنت يوم القيامة إيه قرر هذا إن تايم كان يقول يا سايت 3 مليون مايس لما كانوا شرته يوم القيامة ده كذا إن الكيرية ما أنت تضوى أيوم بإلهي هرقي سهرينية كوجوه الرجوع حوية إمام العادل إمام العادل وحن الأوجيسين إنه أولي شجية أنو قلنا يسوع شجية إنا نقول إنه حق إمام عادلينا سينو هركم ما أنت أقول الله إن شاء الله تعالى وحكم كسر دوينا كي تريها قيبت بوليس كي من أول سر دوينا كي نجت كيو ونكسنا وحاجة يجت تبليغ نور هونانا ونسكتين إن شاء الله إن لما أنتم بهجميال عادلين نقولنا إن مناسبة وحا ينوفر الدورة وحق بدن كورهم الدورة دقة دقمة برعاء محمد يوسف عبد الرحمن مراد إلهي سبحانه وتعالى ساسي هل كان ما أنت واحد من سجوني والله بيجي طبعاً كي بيشيل البيت هنا الله بعضكم يشني طبعاً وما لي صبتي طبعاً ندي ويا ساعد هذا واحد من سجوني الوريجينه وحلقة كلك الوريجيان لما قاشان لدحة عبد موسى يا أحمد محمد ورت مركو هوري وحن لنا عبد موسى إلهي سبحانه وتعالى هل كأضمنت إنه نوقف صفر دونته إلهي سبحانه وتعالى كو سخر شغضة غرنك هل كي لقى هي أبوه هل كي كله أنا كعبد موسى وحنا لتشوف مدن لبص النظافة تليق قيبيات كمانت اللي سوى بالدليل جو تالي وتليق قيبيات كأفراد هذا أنا خلدين أنت يعني حلك هيني أن عبد موسى مدد على بعض الصنادق ودق قبل كتشوقي حول بدن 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 وحق أمني كوكو صعب صنبان ولا قبل وكو أمانية نمكم مركب حلو دي شخصية دي صح ضع وصباح وحن أوران كرنا أمان ما ينه يا شقة دي قرن لجو إجمدي لجو ما خسارنا عبد موسى أنت من اللي تجلس وين أقسم وقصب بحي شقة دي شقة دنا واحد وبعنتها شقة هو شقة عادك وشقة أمني وحي وبعنتها أقون وحي وبعنتها ويا أرجنمو وحي وبعنتها دجناشو وحي وبعنتها دلغاب هو جميعها صحة وينو صفات كنوع عاسة كسفوه به عقبضة بضن بان صومري دلال بان صومري قاردت كي دل وحي دلال بان صومري
qaar wixii dilay laga daba tagay oo la soo qabtay baa na soo maray, meedad la baaray baa na soo maray. Dambiyada kale crime-ka ah kuwa ka hooseeya waa fara badnaay. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala baa intii uu nala joogay labadaas sanadood si wanaagsan oo hagar la oo odaynimo ku jirto oo isxilqaan ku jira buu annaga noola shaqeeyay gobolka Togdheer ama degmada Burcaba haddaan hay Cabdi Muuse. Guutaale, ducu maanta u baahan yahayo xilku waa xil in uu leeg yahay. Iminka gobolka Saraar baa laga soo bedelay. Waxaan u maleynayaa qiyaasan maa 3 bilood ka badnay intii uu joogay gobolka Saraar. Halkana hore uu xil uga soo qabtay oo iyo taliye qaybeed buu ka ahaa Guutaale. Tii horena rekoorkeedii waa loo hayaa ceyb kama raacin. Maantana waxaan leenahay xilkan maanta lagugu wareejin doono ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu fudeeyo. Xilku waa eed badan yahay, waa dhig badan yahay, wuu xagtimo badan yahay. Mashkiladiisu ma yara, amni marka ay tahayna dhibtiisu ma yara. Labada qof ee aad wax kala tiraahdo, labada ciddii kasta wax isu sheegato aad wax kala tiraahdo, xagtin laga waayo maxay? Waxaa loo baahan yahay in markaa aad shakhsiyadaadii aad ahayd inaad wax ku sii dartaa loo baahanyahay. Ummadani maanta waa ummad wanaagsan. Gobolkan Togdheer, degmadan Burco, xaqiiqatan waa dad la xukumi karo. Laakiin haddana dee dadku ummad ma wada wanaagsan. Waxaaba jira in badan oo aan wanaagu qancinaynba oo qofku hadduu xumaatada caadaysto wuxuu noqonayaa kuwii Ilaahay qur-aanku sheegay kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuuna. Waxa wanaagsan wax khaldan buu yaqaan, waxa khaldana wax wanaagsan buu yaqaana. Ummaddu ma wada saxsana boqolkiiba boqol. Laakiin waxaan leenahay gobolkan Togdheer inta badan boqolkiiba 90 wax ka sii badan waa dad maamul jecel oo in la maamulo ogol, waa dad xukunka iyo dowladnimada jecel oo in la xukumo ogol. Waa ku ducaynayna adigana Guutaale, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqada maanta lagu wareejinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu sakhro ceebteeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa ilaali. Waa marka ninka xil loo dhiibo waxa uu kasbadaa waxa weeye laba un inuu la yidhaahdo rayil caamka marka dadka laga qaado rayiga wallaahi hebel uu qalma halkaa u hayay meel ka sareysaba, iyo in la yidhaahdo wallaahi meeshaa ninkaas uu ku soo lugoay ama waa lagu soo lugooyay. Ilaahay waxaan kaaga baranayaa Ilaahay kii la yidhaahdo waa ku soo lugoay inuu Ilaahay kaa dhigin. Annagana wax naloo ka baahan yahay dee sidaanu Cabdi Muuse ula shaqaynayna iyo si ka wanaagsan inaanu kuula shaqayno. Annagu markaan nahay degmada Burco waxaanu ka shaqaynaa wixii dadweynaha reer Burco noo soo doorteen wax ka badan. Gobolka ama amniga ama bilayska Ilaahay subax soo godoba waxaan siinaa shidaalka ay ku dhaqaaqiyeen dowladda hoosaad. Laba qof lama geyn karo maxkamada haddaan shidaalka siinay. Waxaan iminka u iibinay laba gaari oo cusub baan u iibinay. Waxaan u dhisnay iminka laba saldhig uu dhamaaday, midna gacanta lagu hayaa, midna iminka la bilaabay. Saddexdaa saldhig iyo labadaa gaari sanadkaasaan u qaban. Waxaan uga jeednaa annaga dowladdu nooma dirin, dad kale nooma soo dooran inaan saldhigyo dhisno, inaanu maaragtay dee. Laakiin waxaan waxaasoo dhan uga jeednaa in amniga gobolku aanu u dhitinin waxaanu awoodi karin aanu u dhitin. Waanu kula shaqaynaynaa, waa ku garab taagannahay, waayo shaqadaan kula shaqaynaa shaqa nala ka baryay maahe, waa mid aan ku qasbannahayo dee xafiisyadeeda fadhiimayna haddii amnigu faraha ka baxo dee. Marka waa inaan ku khasbanaanaa inaan kula shaqayno. Dadweynaha reer Burcaan waxaan ugu dardaarmayaa akhiiran kelmadeeda ugu dambeysa ciidanka amniga, ciidanka booliiska ha lala shaqeeyo. Iyagu waxba qaban kari maayeen keligood. Ciidanku indha kale ma leh oo dhego kale ma leh. Dadkaas oo indhaha u dhagaadi, haddii qof xun aanay soo sheegin oo meesha xun aanay soo sheegin oo mashkiladaha aanay ciidanka uga soo warramin, ciidanku de waxba qaban kari maayo. Wuxuu noqonayaa kii halkan inoogu xareysnaa khasabka inoogu haystee ciidamadii loodhin jiray muxuu ahaa kuwii
taliskii inaga tagay siyaad baray ee kuwaas oo kale noqonayaan oo culis eeganaya noqonayna marka waxa loo baahan yahay in la shaqeeyo boqolkiiba boqol halkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa taliya qaybeedka maanta aanu sii sagootaynaa meel khayr leh ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha geeyo taliya qaybeedka maanta aanu soo dhaweynaynaa waxaan leenahay ilaahay shaqada ha ku saqro dadkana ha ku saqro annaguna waa kula shaqeynaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi si wadan doona taliyaha cusubna way soo dhaweyn doona in waxan siin doona aan israaciye qulyahan dawladdu madaxda waahe in aan u yeero isuduwaha wasaaradda beeraha oo afka isuduwayaasha ama laamaha dawladda gobolka ku hadli doona bismillaahir rahmaanir rahiim بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم انا جوا شدوي بيرا قبلك توغدير محمد عبد محمود غري كنا هادلي ماغ شدوياشا وزارده قبلك توغدير ما marka hore waxaan ku salaamayaa haday tahay maayirka taliyaha qaybtii hore taliyaha cusub taliyaha ciidamada saraakiisha kale biliska teetal kasto ay kala sitaan marti sharafta saxaafada assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatu salaan kadib de halkan waxa weeye wax la wareejin maanta taliye qaybteen hore bilayska gobolka abdi muuse iyo taliye cusub ee guutaale marka hadon ku horeeyo taliye qaybti hore abdi muuse qofka horta ama mas'uulka marka la bedelo midna wax la yiraahdo kaabaga loo bedelay midna waxa la yiraahaa warni wanaagsan buu ahaa runtii suduwayaasheedu markaan waxoogaa isku wareysanay maadaama afkoodii ku hadlayo iyo togobolkaba nin weynahay oo aan ka warhayo wuxuu ahaa intii uu gobolka joogay siduu maayirku u sheegay taliye qaybeed wanaagsan oo magac gobolka ku leh maantana gobolka magac kale tagaya runtiina waa ka gaarsiin weyna waxay ahayd shaada sharaf inaan siinaba hedo gudoonsiino taliyaha qaybtii hore waxaan leeyahay way waa loo sameeyay bal taliyaha qaybtii hore waxaan leeyahay waan kugu tacayna gobolka gabiile lagu bedelay waan kugu barbartaaganahay magacaaguna de waa kaan sheegina rag badan oo dambana uu sheegi doonaa saraakiishaad xukumeysayna way joogtaa dadkuna saxaafadu ka maqlayaa aad baan kugu hambalyeynaynaa sidaasan kugu sii sagootayna taliyaha qaybtii cusub guutaal gobolka kuma cusba dhowr jeer oo hor taliya qaybad ka noqday waa nin la yaqaano waxaanu leenahay guutaal oo taliye waanu kula shaqaynaynaa sida cabdi muuse aanu kula shaqayn jirnaa aanu kula shaqaynaynaa si kasii wanaagsan baanu kula shaqaynaynaa kelmad kelmad uun qaata madaxduna kulliyadda ciidamadii booliska oo dhanba halka fadhiya saraakiishii inay dee magaalada u shaqeeyaan baa la suurtagal ah marka in la isxaniibo maadalka la soo gaagaabiyo waxaan ku soo dhaweynayaa xoghayaha gobolka dabadna maayir ku-xigeenkan siin doonaa dadna laba odayo reer togdheera bismillaahi raxmaani raxiim sidii madaxdii iga horreysay loo sheegay taliyihii hore qaybta waa sagootinaynaa markaatina waxa ugu filan gobolkan muddadii uu joogay wixii uu ka qabtay maayarku waa kii xaqiijiyey dhinacyaga runtii waxyaaba badan baa lagu xusan doonaa cabdi muuse muddadii labada sannood ahayd ee uu joogay bilaysnimada waxaa u dheeraa cabdi muuse wuxuu ku wadi jiray inta badan qaab dhaqan oo had iyo jeer bulshada gobolka marka ay arrimuhu u baahan yihiin qaabka dhaqanka waxa u dheeraa qaab dhaqan oo odaynimo had iyo jeer arrimada uu ku xallin jiray inta aanay sharciyadda iyo meelaha u baahan yihiin ee dowladda intaanay gaadhin dabcan haddaanu maamulka dowladda hoose nahay cabdi muuse aada iyo aada iyo aada baan uga mahadcelinaynaa muddadii uu joogay gacantaydii midigna wuu ahaa annaguna dabcan wixii xaq noogu lahaa ee sharci noogu lahaa waanu la galab taagnayn ka maamul ahaan waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka magaalada kale ee reer jamaane in lagu geeyana ha ku fudeeyo
reer gabiilayna waxaan leenahay taliye qeybeed runtii mudan baa idii yimi waxaan leenahay waajibkiina iyo soo dhaweyntiina ka qaata axmed guutaale waxaan leeyahay taliyaha cusub reer togdheer uma cusba oo muddo badan buu xilal ka soo hayay isagu ma baahnaa magaalada in laysbaro waxaan leenahay waa kugu soo dhaweyneynaa waanu kula shaqaynaynaa waanaanu gaareeb taaganahay aad iyo aadna waan ugu farxnay markii naloo sheegay in guutaane laloo keenayo runtii waxay noo ahayd farxad weyn waa ku soo dhaweyneynaa adigana waxaan halkan kale ammaan uga jeedinayaa taliyayaasha saldhigyada oo taliye qeybeedka runtii gacantiisa midig ahaa mar walbana ragga hawsha ku dhacaysa ay tahay oo iyaguna aad iyo aad iyo aad noola shaqeeyey muddadii taliye qeybeedka uu nala joogay iyaguna ammaan bay mudan yihiin bulshada reer togdheer oo odayadu ugu horeeyaan iyo cuqaasha iyo aqoonyahanka iyo waxgaradkuna ammaan baan usoo jeedinaynaayo haddaan abniga cabdi muuse iyo annagu toona maanaan shaqayn karnay haddaana bulsho weynta reer togdheer helin magaalada burco maxamed xasan jaamac xoday in qoladeeda miidiyahana haddaan kelmad ku darsanno taliyaha cusubnaan farin halkan uga dirno in taliya burcan waxaan mikrofoni oolin baa laga yaabaa inaad markaa ahayd taliya qeybeed aan gacanta ku hayaa iyo kamaradaba in cabdi muuse wuxuu kasbaday in taliyaha aada bedeli doontaa inaanan hadalba maalinta yimi buur waa dadkiiya ka hadliyey markuu yaabay waxaan mikrofoon ah markaa inaanu isaga la shaqayno nabadgelyada kala shaqayno isna uuna ilaaliyo ayaa heshiiskeegu ahaa waanu suurto geliyey annaguna oo suurto galin haa inta haddaan ka gudbo waxaan siin doonaa kayd cismaan oo ah bandulaha qaybta lixlaatanaad baan filaya haddaana khalda nabiya tobnaad ee ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda soomaaliya aruqab badan umaan bixin sababtoo ah waxa weeyaan maayarka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo qolyihii hore ka hadlay xafladan maanta bisha 12-keedii ah ee xilka kula kala wareegayaan labada taliya qeybeed axmed maxamed guutaale oo taliyaha qeybta cusub ah iyo cabdi muuse cabdilaahi oo taliya qeybeedkii hore ah oo runtii anigu saaxiibkayga gaarka ah ahaa cabdi muuse runtii haddaan taliyaha qeybta iminka la bedelay in yar ka sii taabto cabdi muuse waxaan isku barannay anagu halkan intii anagu aanu wada joognay waxaan laba noo saaxiiba aada u saaxiiba baanu ahayn runtii waxaan odhan karaa iminkan inaan ka garsooni badan ahay ma jiro qofku hadduu uu go-aan yeesho kumaandarnimadu iyo taliyanimadu qofku waynu go-aan leeyahay waynu kalsooni leeyahay waa inuu leeyahay mujtamaca siduu u kasban lahaa leeyahay marka runtii ninkaa cabdi muuse cabdilaahi iminka inaga tegaya ee taliya qeybeedkii hore ah anagu ah gacanta labaad ee had iyo jeer bilayska caawiya arrimaha nabadgelyada ka caawiya qalabyada milatarigu ah runtii waxaan odhan karaa intii imika anigu halkan aan joogay saanu u wada shaqayna bilayska taliyayaasha iga horreeyamay wada shaqayn jirin baan odhan karaa aad baan isugu dhownahay bilayska iyo shaqadooda aad baan isugu dhownahay waxaan leeyahay cabdi muuse cabdilaahi meel kastood joogtaba saraakiisha halkan fadhida maamulka halkan fadhiya meel kastood joogtaba saaxiib baad la tahay sumcad wanaagsanna waad kaga tagtay halkii aad joogtaana halkii aad tegaysana waa shaqadii qaranka ilaahay ha kuu fudeeyo waa aynu soo wada xidhiidhaynaa saacad walba iyo waqti walba aynu soo wada xidhiidhaynaa waayo amniga dalka o dhan baa isku xidhan halkaa aad joogtana shaqa qaran baad ka haysaa halkan aad joogtana shaqa qaran baad ka haysay nabadgelyada iyo xaaladda securityga dalkuna waa wax warmar walba isku xidhan marka waxaan leeyahay halkii aad tegaysana allah kuu fudeeyo axmed maxamed guutaale waa taliye qeybeedkii hore u joogi jiray gobolka waxa weeyaan shaqadu uma cusba hase yeeshee dee xaaladdu maalin bay wajibay taagantay halkan gobolka sidii maayor ka warramayay waxa ka dhaca waa dili iyo kufsi waxa soo weheliya waa dhul dhulka la qodo ee deegaanka la isku qabsado axmed maxamed guutaale deegaankan aad ka tirsantay fariin baan ku farayaa anigu deegaankan aad ka tirsantay labada reer aad ka dhalatay ba halkanay joogaan waana riwaqoyo dhulkan aad bay u qodaan waxaan leeyahay iska ilaali iska ilaali iska ilaali iyo yay ku jiidan
waxa weeyaan taawan faraya runway in hadhow lagu xamane oo lagu oran mar reerkoodi bu raacay ama qoladii dhashay bu raacay aan lagu oran taawan ku faraya waan wada joognaa waa kula shaqeynayna Sayn Cabdi Muuse wada shaqeynay baan kula shaqeynayna anaga qoladii militaryga wixii aad nooga baahatay taa kula waa ku siinayna saraakiisha ciidamada ee kala duwan culimaawdiinta gobolka degmada maayirka iyo maayir ku xigeenka baahda saxaafada iyo dhamaan ka soo qayb galayaasha xafladan qiimaha iyo qayaha badan dhamaantii waxaan idin ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh salaam ka dib ilaahay baa mahad iska leh sidii horeba loo sheegay waxaynu joognaa xaflad qiimo badan oo ay isku bedelayaan laba taliye taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Tagdheer hore Cabdi Muuse Cabdullaahi iyo taliyaha cusub ee qaybta bileyska gobolka Tagdheer Ahmed Maxamed Guutaale waxaan halkaan leeyahay kulli wixii jiray ee Cabdi Muuse la xiriiraya shaqadiisa waxa hore u sheegay dhamaantood in qof kasta oo mas'uul oo kacay uu ka warbixiyay hadalkana haddii aad ugaanad markaa wax ka bedelayn waxa la yiraahdaa waan la qaba kii hore aan la qaba halkaa waxaan idinka tusayaa inaan la qaba kii hore hadday amaan tahay hadday wax qaba tahay hadday dad la dhaqan tahay waan la qaba waxa intaa waliba aniga ay dheer saaxiib aan ahayn aniga Cabdi Muuse aniga bilis been ahaan jiray markii hore intaanan asluubta u soo wareegin waan soo wada shaqeynay muddo dheer aniga Cabdi Muuse rag halkan isku bartay ma aanan ahayn saaxiib baan nahay wax weeye ciidanka ama bulshada cid kasta oo aad la kulantaa qofkaasi mar haddaan u noqonin qof iska kaa qabta ta saaxiib ma baa wadatiin taliyaha cusub ee Guutaale isaguna ma ahan inaan maanta isbaranayno waanaan hore isu baranay la mid weeye isaguna xilligaa hore ee ambuleeska ahaa isagana waan soo wada shaqeynay sidaasoo kale dhigoo kale waxaan ahayn isagana saaxiib waxaan leeyahay meesha saaxiib laba noo saaxiiba labadaba aanu saaxiibnahay ayuun baa nina tegay maanta oo bedelmay nina yimi labadiinaba waa idin hambalyeynaynaa hawshana waxaan leenahay ilaahay ha idinku asturo ka burca yimi una ilaahay ha kugu asturo Cabdi Muuse ha gabiil loo bedelay una ilaahay ha kugu asturo kulli ma filayo inay meel la dhaliilo ka imanayso sababtu tahay qofka de lama bedelo yaa lama bedelo waayo qof walba wuxuu ahaa buu la tagayaa goobta uu tagay amaanta aynu tilmaamayna dee wuu sitaa qofku halkan haduu la joogay halkan uu la tagayaa waa idin hambalyeynaynaa adigana si wanaagsan baanu Cabdi Muuse ahaan kuu sii sagootiyeynaa Guutaalana si wanaagsan baanu u soo dhaweynaynaa waxa intaa ay raacoon ka yar faa'iideysanaya bilayska ama maxaan ku idhaahdaa garsoorka ama dawladda hoose ama bulshada reer Tagdheerba haddii anigu waxaan ahay markaan iska waramo ciidankaas luubta anoo afkiisa ku hadlaya waxaan ahay taliya qayb ahaan ka sokow waxaan ahay hadda cidda haysa cidda bilaysku iyagoo faraxa kaga gubtay ay soo gudbiyaan cidda haysiibaana iyo shacabkuba cidda haysaanu nay anagu halkan imika waxba ka tilmaami maayo laakiin waxa la tilmaamay waxyaaba badan oo la qabtay xiniyi gobolkaana anagu xiniyi gobolka xaqiiqo weeye taasi war xiniyaha gobolka ha la ilaashado intaasaan ku dhaafaya الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي بام هدله أنا أدب بقادين يا فقارها وروح بقادين اللي يسوي مي وهاي قالنا يا يرقوني هو كده وهم كده كقالي وني يوم اللي قالنا نقول كشري يا قصي صوب حبيب أنا كشريني شو دولة نمدها سمالان نمدها وابدلب باش باش ما انت حقيقي صدق انا وسيرت انا علامات كما قال كما ارجو وزير هذا مدحوينان علامات مستشار عبد السلطان باش انا دوله نمد وها سو مولو ان غربا لو سيرت ما انت قلت انت انا لا قوس سو بحد ما رجع الهي با مهدل الهي با مهدل تاس وا تاس ان ارنتي لغا ادلا يا لبد تلي قيبه اس وريجيني
قول ما ذا هذا شوف ربنا وحبا مشي ويا ديا نلحكم أنا ما تجين نلحكم حكومة يا رما يا رما أنا جوار هينو تجا يا رما حكومة كذي فلما يدخل ما حدينا ما حكى جوار ما يسال الله وجه ونمن كأنا جوار هينو تجا يا سيبلك أيا جوار هينو نبوح قالوا ينبوح قدام أنا جاهلين كيسوس يعني عبد موسى أرتينا مريض وحنقولي وين دول قاعد الشاذ ويا قيم سريع قيم ما دول يا مرحني ما دول بليش وان ما دول ما دول بس دول قاعد دول الشاذ يدين كنا ولا دين عن دول ده حسنا وقاعد حسنا دول قا ما دول حني ما دول نم بعد دول قاعد كرب تا يو يو ميزان في هذا ما دول يو مقرة مقرن ثلاثة وان قاعد لا يهون ثلاثة يتلية كي هوري وحن كولي هاي والولن ما يكا داية ديكا دور بهاي دبقرين وحن هنا يوضي ياشي قولك وحن هنا قالنا نمبا قوان كيسو هالكو وكارو عبد موسى وحو هنن قوانا ذك وان الله وفقين او حلقا داد عن كارين حتى عبد موسى ساكو تدو حوكا قدوانا وحن هنا إذا ما بضونا حتى نوضي ياشي نايا بين كيسو قدا عبد الموسى واي كغوست والله يا دي سعون جرتي انا يقول دروان وكغوست انا وحبه ما نشوك تريني من كوان نسكدين انا لو حكنا دعونونا انا وارسلايين عبد الموسى وحو كلاس دادك كقدوانا ونا لا عاقل اي جري ومر كان وحاجة دا ونوتيرو نقامو هاري تريني تالا غيب ونقاقادن جري عبد الموسى وحو دك كقدوانا انتا والله يا الله يا شامر كنت أول ما أخرج كرنش أرجو تعلم بس أنا عبد موسى وحبال نكون قبل نلعب كم من هذا وحبل نوير لا مش والله واحد يا شام تعال أبو عبد موسى وحنو لا هو قبر هنا يا هاي ضد قرته وحو قبرنا يعني لا يكون بيه وحقبت كوه حق الملاي هاي مركز ضد كأدلة شو بتقرته يعني وحقبنا يسوع عبد موسى وحو دادك كقدوانا او سلاكيون انا كقدوانا ما خايدها لقى لي جري ما لهين ما له حسن وحنا لا يوبا او قبر يا رير رير قبيلين وحا لا يلو رير قبيل قولد بير قودتد هي وا شروق شروق بلنت هاي وحنا رن لها والله اسلام بيرلي ما وحنا رن لها رير قبيلين وسي على بريا تاس هو تاس عبد موسى الله نبت قليل الله نبت قليل الله نبت قليل قلت أنا وحنا الله ما يصير وابرع واتقان طلع سمين سماه يحافظ الدين بلاه وحي لا عيسى نك ما هذا هاي مركو ملتكو حافظ برعها كدين برع هذا هاي بطن تاعي سيد عبد موسى هذا على قاهرة تاس هو تاس طلباتنا وحنا لا يعني غير برعو أنت وحنات ياد ياد وكم هاد نقيا دولة دنا وقيسين يا نمانك هاي شوكة سلبية ده دولة ده وحنو شيء يا تشان خو شيء يا تري يا قيبي ده ده شيء يا ولا إسك وكم بدل يا قبل كتب لي رجع يا تري يا شا مو كده سلبية ده إلى هاي نمانك هابت بعديو إلى هاي نمانك هابت بعديو نهرا أم هاد نقلا عن حصص رعاية نمانك نوره هيا وبوره هيا ما أنت واحد زوم رصد ده بقاكيس أو هاي ثمر كوكا سهران أنت بدل تبى تقول لهم يا إلى هاي نمانك هابت بعديو قلت هذا وحنا إلى هاي أكو بات بعديو إلى هاي أكو وناشيو وأنا كوسوبينا وأكل شقينا الله ياشو قبل هذا ونشرب ونقضينا وأنا كوسوبينا تبى نروح وأنا كوشينا دكتور نروح كوسارينا لكن هذا كذا كبدنا مغلي وسلام أنت يا شيخ يا عظيم أنت ما وأكل رعصنا هو سلامي تليه هراء قبل كتبنا التاريخ ده ولاها تليه هو ولا سلا أنا صامر أيون لغة وحكوا قرار السلام وتليه هو ريان لغة برعه تليه بليسو كتجيا شهادة وسيد يا رجال سو وقال يا علماء يا سراكيل يا دليلة يا وريال يا وحكرا سو تبعتا حتى عبد موساق عطي عبد موساق عطي وحنو لا رهي قبل كا تقدر
cadaaladda waa lagu yaqaan oo ku hadda abdi boose siiyay shahaadada 400 ka badan inta soo martay taliye gobolka togdheer inta jiray mid qoro la siiyay ma laha hadda adigu taas aad mootaysatay alxamdulillaah ee gobolka uu tagayna waxa uu leeyahay dhiga shahaadada sita waa abdi boose harta ka baxay dhiga shahaadada sita barca ka soo qaatay noo ilaaliya soo caawlo shaqeeya taliyaha cusub waa taliyaha reer burca dhowr jeer uu soo maray gobolka waa aragnimo badan buu ku leeyahay gobolka wuu u dhashay taa waxaan waday ku siinayaa haddii aad ila baalanta ka tagayso laba shahaadood baa lagu siinayaa mid lagu siin baayo laba lagu siinayaa waayo waxa lagu siinayaa laba khibradood hore aad lahayd laba jeer baa taliyaha soo noqotay mar saddexaad baad ku soo noqotay taa waxaan u maraya marka dambe tagaysa adiga gobolka baa lagu soo shirinayaa waxaan yeelaysa taliyayaasha hoose taliyayaasha aan hoose ugu abdi muuse aqal buuxa sarkaal buuxa anuu uqaal baan lahay wallahi ila la faan laynin saal uqaashu u shaqay jiray wax laaga baahay abdi inaad aqalaysa oo sarkaalaysa oo askariyaysa oo aad dadka dhinac qodob la socota abdi muuse gobolka uma u dhalan tuulooyinka burco ni walba askari jeefa aad askari salba askari jeefa u joogay oo waxa waa aqal baara wuxuu waxa soconaayo iyo waxa dhibaato jira ma uga soo waraba adigoo gobol adigoo gobolka u dhashayna ina taa iyo mid ka badan sameysa baa laga baahay dad kale aad dhexlu qotaa baa laga baahay ilaahay kugu fudud xilkaad qaaday anala waa kula shaqeynaynaa wasalaamu calaykum maxamed raxiin mayrka gobolka taliyaha qaybeedka la kala bedelayo dhammaan culimada waxgaradka iyo cuqaasha saraakiisha saldhigyada saraakiil xigeenada iyo qaybaha kala bedelan 14,000 quraanka cadaadisan ku salaamaya markaan intaas uga gudbo waxaan leeyahay wixii aan dhihi lahay waxa yiri intii iga horeeyday oo hadday tahay ciidamo iyo hadday tahay waxgarad iyo hadday tahay maamul baa yiri waxaan leeyahay ninka xil kasta xilka ka yimid iyo ninka laga qaaday abdi muuse warkiisa amaantiisa waa la dhameeyay annaga haddaan nahay reer koonfur ahaana wuxuuba noo ahay wax intaa ka bedelan oo ka qaalisan oo nooga fiican buu noo ahaa taliyaha cusubna waxaan rajaynaynaa inuu sidoo kale noo noqdo cabdi muuse waxaan leeyahay waa tagtay meel qayr qabta allah ku geeyo aakhiriya adduunna allah ku sharfo sharafta iyo karaamada dadku kaa sheegeen maalin aad u baahan tahay oo sacaadadaas aad u baahan tahay allah ku siiyo marka hore halka waxaan ka salaamayaa maayirka magaalada burco degmada burco taliyaha cusmaan ah gobolka taliyaha qaybta cusub axmed maxamed guutaale oo ah nina saaxiibanaa hore inaan lasoo wada shaqaynay meelo badan aan kasoo wada shaqaynay taliyaha qaybta ciidanka isduubta jaama baadi cawad taliyaha abaanduura qaybta rabiya tunaad kayd cismaan odayaasha maayir xigeenka xoday xildhibaanada waxgaradka reetugu dheer oo dadduwayaasha dhammaan inta reetugu dheer ee halkan joogta saraakiisha maaragtay ciidanka jiraiska ee halkan jooga nooc kasoo yihiin dadweynaha waxaan ku salaamayaa salaata islaamka assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu daraan kadib anigu maanta waxaan halka ku wareejinayaa xilkii qaybta gobolka togdheer ee bileyska waxaana ku wareejinayaa saaxiibkay axmed maxamed guutaale marka hore waxaan ka hadlayaa dadweynaha reer togdheer waa mid mahadcelinaya hadday maamul tahay hadday dadweyne tahay nooc kastoo ay tahay reer togdheer aad baan ugu mahadcelinaya waxaan inii hambalyeynayaa ilaahay inuu sharaf iyo inugu dhowro maaragtay hawl wanaagsan iyo amni sida aniga ila shaqaynaysayna waxay naga codsanayaa inaan uga shaqaysaan saaxiibkay axmed maxamed guutaale maanta markaan aanu ka tegayo gobolkan intaan joogay labadaa sannadood aan joogay waxaan qabanay dadweynaha sheegay iyo madaxda ay halka joogtaa sheegtay waanaan howl qarankan u qabanay iyo dadweynaha yaga marka hore maayirka degmada iyo golihiisa deegaanka iyo ku-xigeenkiisa horta waxaan ugu hambalyeynayaa guutaalo gacantaada koowaad ee hadday noqoto waxqabad ee kula qabanaysaay waa intaan ka hadlayo iyo guddida nabadgelyada taliyayaasha ciidamada magaalada burco waa magaalo ka waa gobol ballaaran weyo gobolka togdheer gobollada dalka maanta haddii la yidhaha geesi
سومالي لا روح كويد المراح يدار كورن باكويد ومجاله هرجيسا ودقنتها وقبل ودقمة بلاركيس وحدات بدن له وحنكوش يا حد كاب بدن هولي سناء دو بدنه وناجيس هي شغل يسوي بدنه وحد عكرت إن المالين والبعيد عند تقوض بحضو إذا الله كعشان يسوي كل شو تايدو حويان ومايكا إياه دو دهوس إياه تريها عيد كبير يسقى إسناوي حاضر قبها تقوله قرب تاعين أرن هانتي إستقونا آد نور الشقية إنت أنا تشوفني ما يركو حلقوم هذا علمي أو شيء فضوض يا بعض وارك ما قال كده تبين هو يسوي عن كل أرديني بحكي وين عن طريق عيدا كي ولا تيجي أن لما تو ترك السلاكي شيء هالك تشوفه وحكي له تشوفه السلاكي القيمة له هذا التريار شخص اللي جدا هذا يتهاي لامها هذا يتهاي إنه من آد القيمة له كل تشوفه عيدا كا عيدا ماذا لبضع عيدا إنك عن هذا تشوفه أنا وحويان وعيدا كا قرنكا وارك تشوفه وكيد oo ku dhaawacmay oo saaxiibkay ku dhaawacmay shaqo garan oo wala bilisku hayay ayuu ugu dhaawacmay isagoo inaga la fulinayo waa markay ka dhacday halka dhacay magaalada taana iyada il gaarad ku lahanaysa jaab aad isaa ku sheegay maayo wax weeye waa tarihi adduunta waa biliskeenu aha in badan bayn soo wada shaqeynay imikana halka kaloo buu inoo soo joogta odayaasha magaalada odayaal qiimo leh joog magaalada iyo dadweyne aad u wanaagsan oo doonaya amniga iyo wax walba in la qabto iyagana waa ku xirnaanaysaa saan ku sheegay odayaasha haday tahay waa ku xirnaanaysaa haday tahay baada saxaafada kulli wada waraga saaxiib wallahi waa baada saxaafadu waa meesha ugu muhiimsan weeye ee hawsha maartay kula haysa anigu intaan joogo waan u mahadcelinay maalintaan madaxaa uu cabdi istaar sheegay baanu ku ballanay inaynu wada shaqeyno iyagana way fuliyeen waxaan ka rajaynayaa in aadigana sidii si la mid ah kula shaqeeyaan inaynaan inaguna isku iloobino meel kasto joognana aynu sideeni u soo wada xidhinaa inaga rajaynayaa wanaag aad qabateen waa wax gobolkiina u qabateen way tu abdul musaad u qabateen ma tu maay ka qabateen maaha tu aad cid kale u qabateen ma tu qarankiina u qabateen iyo gobolkiina waad kaga sharfantiin maartay gobolada kale maalin walba waxa ka sa bilayska saxaafada siriyani halkan ismeeriyeyno waxa saxanka marka inaga guul baad idin jiray qolada aan u tagi doonana gobolka gabeel TV ga waxaanu ka daawan jirnaa iyadoo wax la sheeriyeenay iyagaa waxaanu soo dhaweeyreenaa in iyaga sidaan tugdheer ku kala tagne iyo si lamid ah in iyaguna ila shaqeeyaan hadii Alle ila in hadalka ku dheer maayo xilibaani joogna isku duwayaasha gobolka ee laamaha dawladda iyaguna rag si wanaagsan aan wada shaqeynay haayeen rag sharaf laba haayeen anuu gobolka tugdheer waxaan maanta aan kaga tagayaa sharaf ay ila shaqeeyeen oo iyagu keeneen amma taa la sheegay mid aan u wanaagsan ma jiro waa mid dadka reer tuug dhare keenay haday oday tahay haday wadaa tahay haday maamul tahay haday ciidan tahay dhamaan aanu kala reereebin marka media loo istaago waxba la hadalka ayaa dambalaha la ilo loobay hadaan iloobo mid aan xumaan u iloobay ma jirtee waxaan u hayaa sharaf dhamaan tuug dhare oo dhan haday tahay culimo haday tahay saraakiisha haday tahay maartay madaxda gobolka iyo degmada oo xogayu ka wakiil yahay gudoomiye xigeenka gobolka way naga maqan yahay maanta isaga ka ahaa bara saabti meesha uu maqan yahay hawl shaqo qaran uu ku maqan yahay isagana waxaan u rajaynayaa guul iyo maartay sidaan u shaqeynayo wanaageyga ayaan iyagana ugu mahadcelinayaa halkan maanta waxaan ku wareejinayaa wixii qoraal ku jiray wajeero waan ka wada hadalay qoraalkii ciidanka tugdheer iyo wixii ay ahayd hawshaasi ahay waxay ugu dhantahay halkaasi wajeero waa iga gudoomiye ها يعني عادي كنا وحقول يتشني يا كلمة دا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيه قيبتها هرايا قبل كتوك دير عبد موسى ما يركا دقمة برعو محمد مراد تليه قيبتها هرايا محوها قبل كتوك دير عبد موسى ما يرحيان كمستر حضي وضياشا هرهي مكو محوها حلبانكا بعض الصحافة علومة تراكيشا صلقيضا يلاماها مرتي شرفتا كلايا كسوا قيب قليش حفلدا حقاياها قبلك مستر ويلي سدوياشا ماني لاوين سلامت اسلام كان اسكو سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انتي آد يا آد بان اقوم هاد نغيا حفلدا اد كستو اوق عنك قيستي اما سواء بابو شي اما نو سميسي انا قيا تليها قيب تهوره عبد موسى حفلدا إذ كستو هاوشان حقاق بطيبا آد بان رقم حدنا قيا قبلهان تونتي قبل كان آنو كمعس بي
sida horeba loo sheegay waa gobolkayga runtii ee sarkaalkan aan kala wareegaya waxa maanta xilkeeda Cabdi Muusana ee saraakiisha ciidanka booliska waa saraakiisha aanu isugu dhaweyn runtii ugana saaxiibsanayn muddo dheerna runtii aan soo wada shaqeynaynay ee dhamaan ee laamaha iyo saldhigyada ee muxuu ahaa taliyaha xabsiga afwan waan ku ilaaway markii hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa runtii soo dhaweyntiinan waxaan kulayba hadalkii dawaa la dhameeyey oo raggii hore ayaa dhameeyey wax ka harsanayo runtii ma jiro laakiin waxaan ballan qaadayaa sidaa Cabdi Muuse aad ula shaqeynayseen iyo si ka wanaagsan sidaa Cabdi Muuse idin la shaqeynayay iyo si ka wanaagsan inaan idin la shaqeeyo idinkuna qasab bay idinku tahay inaad ila shaqeysaan sababtoo ah sidii maayarku uu kaga dhawaajinayay amnigu dee mar walba adaa u baahan adaa ku nool waa noloshii iimaanka laga horreysiiyey marka haddaynaan isugu tegin oo aynaan gacmaha isqabsan oo sida team of work sida kubadda 12-ka garoonka ku jira ay wada ciyaaraan ay kubadda ay soo qabsadaan hadaanay kooxda kooxaha ugu ciyaarta wanaagsan sida Barcelona iyo wixii lamida hadaan saale soo jaan qaadin waxa weeyaan dawo kala dhacaysa runtii waxaan ku kalsoonahay gobolku runtii uu ballaaran yahay xuduud badan buu leeyahay laakiin waxaan ku kalsoonahay raggan halkan ugu imi ee iga soo horeeyay ayaan aad iyo aad iyo aad u kalsoonahay inay hawsha ila qaban doonaan xoogeeda kow ka yahay maayarku maayar xigeenka iyo saraakiishayda kale ayaan ku soo hiranayay halkan ugu fadhida bara saabka oo runtii maanta nooga ambabaxay xagga muxuu ahaa isagana ilaahay waxaan ugu rajaynayaa ilaahay soo nabadceliyo kolay siminaar buu waxaan u malaynayaa hadal badan dee haama lagama buuxshaa la yidhi dadweynaha gobolkana waxaan leeyahay wada shaqeyn wanaagsan waynu haddii alla ka dhigo waynu wada joognaa halkii Cabdi Muuse un baan dee idin gelaya haddii ilaahay ka dhigo waa sidaan u wada shaqeynaa intaas un baan gabadhan lahaa idina soo duceeya in ilaahay u astiro waa xil adag gobolkan ka yimi asraarna waxaan leeyahay idinkana waxaan idin rajaynayaa khayr badan baan idin rajaynayaa aadna waan idinka mahadcelinayaa gobolada bariga sida Laascaanood oo runtii aan dhowr jeer ku noqnoqday iyo muxuu ahaa caynaba ama saraar oo aan ku dambeeyey iyagana runtii siday la shaqeeyeen muddadii aan joogay walow aanay muddo badan ahayn 3 bilood iyo maalmo ahayd aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan halkan kaloo aan runtii salaam aan uga dirayaa taliyaha ciidanka booliska fadal isagana iyo taliyaha xigeenka iyo hoggaamadaba iyagana aad baan u mahadcelinayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu taliyaha qayb taliyaha la bedelay taliyaha Cabdi Muuse taliyaha Guutaale taliyaha kale ciidanka bandula ciidanka qayb 12-aad baan leeyahay taliyaha asluubta saraakiisha saldhigyada ee halkan fadhiya dhammaan odayaasha kale isdugayaasha gobolka iyaguna kasoo qayb galay dhammaan iyo saxaafadda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaan waxaan u hambalyeynayaa oo aan sagootiyaya Cabdi Muuse Cabdillaahi taliyihii qaybta gobolka Togdheer oo la bedelay gabiiley waxaan ku soo dhaweynayaa taliyaha cusub Axmed Maxamuud Guutaale taliya Cabdi Muuse sidii ay dad badan ka dhawaajiyeen wuxuu ahaa taliye hawl adag ka soo baxay oo gobolka kaga timi wuxuu ahaa taliye go'aan qaadasho leh hoggaan adag leh hubaal wuxuu ahaa mas-uul adag oo gobolka joogay buu Guutaalena hor uga soo shaqeeyay gobolka oo adeeg waa dhowr jeer hore ayuu ka soo shaqeeyay waqti waqtigan ka adag buu ka shaqeeyay waqti qofka la xidho saldhigga lagu weeraray ayuu ka soo shaqeeyay joog maantana waxaan hubaa inuu ka baxay oo uu ka baxayo hawsha loo soo igmaday ayaan hubaa waxa kale oo halkan aan gobol ahaan halkan yaala oo aan Cabdi Muuse la gudoonsiin doonaa shahaado sharaf lagu talagalay gobolka anigoo kaga wakiila
gudoomiye ku xigeenkii ahna ku simihii gobolka Togdheer oo hawl shaqo u baxay maanta ayaan kaga wakiilay halkan bay taala een xafladiintaas ay noogu soo in dhamaan soo ilaatay halkan warqadii halkan waxaan horta ugu wareejinayaa xilkii ma aratay qaybta boordka gobolka Togdheer oo qoraalkeygi halkaa ku dhow wixii macluumaad halkaa ku dhan yahay kulli wixii ciidanka lama faahfaahiyo media lagama sheego laakiin qoraalkaasi ugu jirtaa oo wixii oo dhan u dhan yihiin taa horta ku gudoon waxaan kaloo niloomaan ku sheegayaa maayirka wuxuu halkaa wax qabadkiisii intii shidaalka ku meegay wuxuu sanadkan inoo qabtay intaan joogay laba gaari oo biliiska u iibiyay sadhiga Faarax Omar waxaan jeesay sadhiga Aadan Saleeban iyo rugta la yiraahdo Nasiye gaari laba gaari oo ku noo yibiyay waxa kaloo ay noo dhisayaa laba saldhig oo Maxamed Cali oo la dhisay dib habeyn lagu sameeyay dhismaha iyo meesha la yiraahdo Silbaqti oo laga dhisay iyadana saldhig iyadana maayirka inta aan ugu mahadcelinayna iyo wixii kale ee badnaa ayaa noo soo qabtay biliiska waa maayirka noogu aan wax la soo shaqeeyo gobollo badan saad ogtahay guutaalo ee gaawn bay hadan baan u maleeynaa inta gobolka ka soo shaqeeyay waa maayirkii noogu dhagdhaglaa ay hawsha inta jooga wax qabadkeeda maayiraad ma horta adigu kugu mahadcelinay ilaahay ina hawsha ku fududeeyo halkeegina inaad kaga harin baan ka doonaa sidii aad biliska ula wado saaxiibka ragayaga cusub ee u tagay ee golaha deegaanka maartay gabli iyagana wax ka rajaynayaa sida uu noola shaqeynayay maayirka muraad inaysna si leeg noola shaqeeyaan wa salaamu calaykum raxmatullahi wa barakaatuh waxaan kaloo ku wareejinaynaa Taliyaha Cabdi Muuse Cabdilaahi shahaadadan oo uu ku mutaystay shaqadii badnayd ee uu kasoo qabtay gobolka waa shahaado sharaf aniyo duqa magaaladuba duqa degmaduba gudoomiye ku xigeenkii ahna ku simiyey gobolka Togdheer naga gudoomiye waa kaan waa digan. Allah'a emanet.